بسم الله الرحمن الرحيم كلتو وعنا وناكسنا خيارتي ده هو ده نغلاس عطاي كنسو دوا ده ورو حد دلك قدي هسا يدافها جوني ده منغسو قاري او اختيضو نوكالات كلاس عطان حانو تقود اي تلفيشة كيستار تيفي وكولي يهي مغالة ده هرقيسا وركنا وحي جيسو تشيدين ايا انيقو عبد القادر محمد او حسنا قدو بدا وركيك هبيك العاوة وقدو قرون وحاكم ده golaha wakiilada ee Soomaaliland ayaa markii ugu horeysay sheegay inay dacwad ka gudbinayaan wasiirka macdanta iyo tamarta ee Soomaaliland. Komishanka doorashooyinka Soomaaliland ayaa gobolada Awdal, Saaxil iyo Sanaag ka bilaabay kaarka codbixinta muwaadinka. Hay'adda Umad Al-Khayriya ayaa deeq raashin gaarsiisay deegaanada hoos yimaada gobolka Saaxil. Dalka Mareykanka ayaa waxa uu sheegay in cunuqbatayn dheeraad ah ku soo rogi doono Waqooyiga Kuuriya. Qarax xoogan ayaa waxa uu ka dhacay garoonka diyaaradaha ee caasimadda dalka Syria ee Dimashq.